tan iyo sanadkii 2005 waxa markii ugu horeysay la bedelay golaha wakiilada ee kuraasta fadhiye muddo ka badan 15 sano Soomaaliland waa muddo ku siman dhalashada qofka codeeyay maanta doorashada wakiilada waxa ku siiskanaatan deegaanka oo iyadana 15 sano kadib qabsontay hadaba waxaynu eegaynaa saameynta rajada iyo guusha ay ka hanayso doorashada Soomaaliland iyo dhacdooyinka waaweyn ee laga diwaan geliyay maxaa ka dhashay doorashada Soomaaliland dhowr dhacdo ayaa laga diwaan geliyay doorashada waxaynu eegi doonaa qodob qodobada ku wajahan ilaa iyo 4 marxaladood oo doorashada ka dhacday doorashadii ugu horeysay oo mucaarad iyo muhaafid ay ku wada qanceen rabshada dhicin ilaa haddana ku soo dhamaatay dhibaato la'aan ayay doorashadani ku suntan tahay 2 doorashadani waxa ay bannaanka keentay wacyiga dadweynaha iyo dareenka laga qabo hoggaaminta dumarka iskuusidkan in ka badan 300 oo kursi oo ah deegaan iyo golo wakiilo waxaa dumar loo doortay 3 kursi oo deegaan oo kaliya taas oo ka dhigan in kuraasta golaha wakiilada aysan fariisan doonin ruux dumar ah 3 mucaarada baabulan dhaliisha ugu weyn ee loo hayay xisbiyada mucaaradku waa inay ahaydinaysan abuuri karin jawi la xisaabtan xukuumadeed balse taasi waxaa beeniyey doorashada isku sidkan oo mucaaradku ay cod aqlabiyad leh oo gaaraya 700 ku soo baxeen 4 markii ugu horeysay oo 6 magaalo ee waaweyn ee Soomaaliland mucaaradku ay gacanta ku dhigeen waxaa kale u raacda haysashada kooramka baarlamaanka waana caqabad xoog leh oo la kulmi doono xisbul xaakim ka kulmiye maxay doorashadan qabsoomidiidu uga dhigan tahay Muuse Biixi madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland soo mara oo isku qabta doorasho isku sidkan xisbigiisuna aqbala guul darrada doorashooyinka ayay Muuse u tahay ku dhaca doorashada waxa uu meesha ka saaray in koota dumar loo xiro isxambaar yimaado iyo in santuuqa lagu kala baxo waana tallaabo kale oo Muuse uu la hoyanayo 3 boqolkiiba 70 dhaqaalaha doorashada waxaa bixiyay xukuumadda waana guul kale oo kulanaan doonta hoggaaminta Muuse Biixi 4 madaxweynihii ugu horeeyay oo aan xisbigiisa ololaha ku taageerin dhaqaale waxaana cadeymo la helay xaqiijinayaan in dhaqaalaha dowladda aan lagu maalgelin ololaha musharaxiinta xisbiga kulmiye 5 xukuumadda Biixi waxa ay madax bannaani sii xisay komishinka doorashooyinka oo ahaa mid si weyn loo tuhmayey riyar raacna waxa uu noqday mid ka mid a xubnaha saameynta culus yeelan doona sanadaha soo wajahan doorashada iyo shacabka markasta oo awoodda iyo xukunka loo dhaweeyo shacabka waxaa rumowda rabitaanka bulsho kaasoo ku dhisan waxqabad iyo rusheegid ku dhisan karti iyo dadaal haddaba shacabiga Soomaaliland waxa ay muujiyeen xilkasnimo iyo qaangaarnimo garaad tusaalaha ugu mudanna waa cagafta cadaaladda riixaysay Barkhad Batuun wiilkii gabooyaha lagu yeesay ayaa jeexay taariikh lama ilaawaan ah waxaana la qaabeeyey shacabiga Hargeysa oo u muujiyey bisayl iyo inaan la kala qabiil fiicnayn ee la kala qofnimo wacan yahay waxaana uu beeniyey oo dhigay taariikh casri ah kani waa mooge wiilka Hargeysa dooratay hayb la'aan horjoogaha qabyaalad diidka ayaana xiray rikoor cusub waa shaqsiga ugu codadka badnaa ee Hargeysa santuuq cod abid loogu rido waxaase codka Hargeysa shaqadiisa laga sugayaa 16 mudane ee golaha deegaanka kula jira kuwaasoo dhammaan isku darka codka ay ku soo baxeen ay dhaafaysa kan mooge waxa kale oo si weyn loo eegayaa natiijo kasta oo ay gaaraan golayaasha degmooyinka iyo wakiilada ee Soomaaliland soo baxay xisbul xaakimkuna waxa uu wajahay guul darro weyn oo siyaasadeed mucaaradku waxa ay isku arkaan in hadda ay joogaan libin weyn oo siyaasadeed heshiis ama isgaashan buursigii mucaaradka ee dhacay 2005 mid lamid ah ayaa saaxadda mar kale ka soo muuqday kaasoo xisbiga xukunka haya u muujinaysa niyad jab kale iyo guul darro weyn waxa ay doorashooyinka Soomaaliland ahaayeen 7 maalmood oo hadalhaynta ugu badan ee saaxadda geeska siyaasadeed ee geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya ay haysteen.